matan garau shio gargadana kasugaya amatan garau shio gargadana kasugaya la magala itake dipkan gabo bergarsi السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حنيدين ودا برامج عصب وأنا يكوب تنقل إن أنا إذن لولاك برامج كاس وحيت هاي محافن كعصب محاسة هاي نار أذيب كبرته برامج كاو حكوا بردونا فنانين دورح أو آذن أقونين بلس قرقدنا أتقانين إن فنانين تان أيا وحا أي تالنتيا أما إشيق مقالة عجيبة آلوغة برتقاركودنا وكوا فنكا كعصب waxaan ku hayaa 10 fanaan oo qurbaha fanka ku bilaabay kuwaasi oo heesooda aad aad u jecleysatay kuwa kale tan aad si aad badankeen u aqoonin waxaan jecleystay inaan idin baro fanaaniintaas waana fanaaniinta ugu daada yar ee qurbaha fanka ku bilaabay iyagoo da'da yar oo dhalinyaro ah haddana waxay ku dhiraadeen in fankii iyagoo qurbo joogo ay fanka Soomaaliyeed hormariyaan waxaan ku soo qabanayaa fanaanka koowaad waa Guuleed Simba waa fanaaniinta ugu daada yar ee fanka ku bilaabay qurbaha haddana cod cajiib iyo qaab ciyaareed masluxiyad ku soo bilaabay fankiisa isagoo hantiyay qalbiyad dad badan ملايين كدو أح أولا دعين هاب كفنكو كوصو ديري كيبادة غارة حانة وحان إتا سو إدر ودر والحميس لك اللحن كاها يوم سمية إيسي سو سومالي بضان أيان وحان نكمي دي هندلين تفنا نيك أح كوصو ديري فنكا يغو قربه وحان كبارا يافنان كلاباد برامج كان كوصو قادن دونو كاسي oo isaguna ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee qurbaha ku soo baxay muddooyinkan aan noqday ee sidoo kale aad looga yaqaan baraha bulshada sidaan YouTube-kan aan hadda idin kaga baahinayo barnaamijkan oo kale taa waa Marwaan Yare fanaankan ayaa ah fanaaniinta da'yarta ee fanka ku soo biiray waqti dhow lana soo baxay dardar xoogan oo dhanka fankiisa ah Marwaan Yare ayaa qurbaha ku bilaabay fankiisa waxaana ka mid ah fanaaniinta sida live-ka codkooda uga baxsan karo in ay kullu khayaan heesaha ama kuwii hore ama kuwa isagu leeyahay haday ahaan leed si life ah ayuu heesiisa bilaa muusig la'aan ah ugu codayn karaa ama u qaadi karaa ama ugu luuqayn karaa sida ay sheegeen abwaaniinta la saaxiibka ah Marwaan Yare barnaamijka ayuuna qayb ka ahay Marwaan oo aan idinku barayay inkastoo aad taqaanaan fanaanka saddexaad waa Sakiyare fanaankan oo waddanka North America ku soo bilaabay fankiisa kuna xoogsaday waqtiyadan soo bandhigista heesa dhalinyaradu ay aad u jeclaystaan ayaa looga bartay kuwa oo habka maqalka iyo muuqaalkaba ula soo baxay qurux aad u badan oo cajiib ah waxaana galay kaalmaha ugu horeeya ee heesihiisa Soomaalidu ay dhageystaan waxaana Sakiyare ka mid yahay fanaaniinta dhalinyarada ee fankooda qurbaha ku bilaabay sidoo kale Sakiyare waxa uu ka mid yahay fanaaniinta inta badan ku heesa afka Soomaaliga haddana looga yaqaano si aan inaba caadi ahayn waxaana ka mid yahay fanaaniinta ay malaayiinta dad ku xiran yihiin heesiisa fanaanka afraad waa Shuuriye Yare fanaankan ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu daada yar fanka uu leeyahay waxaana codkiisa abaaniinta qaar ay ku sheegeen inuu yahay guuxa heesaaga si cajiib ah ayuu fanka kula soo biiray hab luuqaneed iyo ciyaareedba taasi oo ka dhigan inuu yahay fanaanka guuxa heesa sidoo kale waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo fanaaniinta aan halkan ku xusayo waxauna inta badan caan ku yahay heeso uu ku luuqay oo ay ka mid tahay waana fanaanka aan barnaamijka idinkugu talagalay waana fanaankii afraad waxaan ku hayaa fanaan aad wada taqaanaan waana fanaanka shanaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo
balse hal hees kaliya ayuu kula soo biiray maslaxa dubbaba waxa uu kasbaday fanaaniintii kaga horeysay fanka iyo sidoo kale dhalinyaro soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwa oo malaayiin gaaraya waana mursal geere waxauna qaaday heestii gabarmaayo oo aad wada taqaanaan halkana aad ka wada arki kartaan waxa uuna yeeshay taageero badan oo la yaab ku noqday sida dardarka iyo durbaba uu u hantiyey inuu qalbiyadooda uu qayb ka noqdo fanaanka lixaad ee barnaamijka waa kiin mo waxaan u malaynayaa in fanaankan badankiin laga yaabo inaysan aada u garanayn balse waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu da'da yar ee fanka ku soo biiray muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa uu ka mid yahay fanaaniinta habluuqeedkoodu uu aada u wanaagsan yahay dhanka codkana cajiibka ah waxauna ku soo baxay dhanka iyo qurbaha waxauna ka mid yahay fanaaniinta ka soo baxaysa qurbaha fanaanka toddobaad ee barnaamijka waa axmed yu waad garanaysaan waa daayarta fanka waxa uuna si cod iyo qaab ciyaareed degan oo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu yaqaano uu fanka kula soo biiray dhanka iyo qurbaha isagoo sidoo kale ka mid ah fanaaniinta dhanka qurbaha ku soo caan baxay kana mid ah dadka fankiisa uu ka bilowday qurbaha waxauna fanaankan inta badan lagu cuskiyaa ama lagu tiriyaa fanaaniinta ugu calaacalka badan fanka waan filayaa inaad baran doontaan axmed yu intiina taqaana inta aana aqooninna waxaan rajaynayaa inay bartaan fanaanka sideedaad ee barnaamijka waa maxamed deeq fanaankanna wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ku cusub fanka waxauna kugula soo biiray dhanka iyo qurbaha waana fanaaniinta qurbaha ku nool waxauna ka mid yahay fanaaniinta ugu codka wanaagsan marka loo fiiriyo fanaaniinta qurbaha kasoo baxaysa fanaanka sagaalaad ayaan kula wadaagayaa waa tahliil yare waana fanaanka aad badankiin ku barateen habka majaajilada isaga iyo saaxiibkiis asad faqdiin oo muddo badan aad ku taqiineen in hadba waxyaabihii marka soomaalida ku cusub inay beddelaan oo luuq kale iyo hab ka duwan ay u soo bandhigaan balse dhanka majaajilnimada iyo waxay ka imaadeen halkii madadaalinta dadka iyo fokusiinta waxayna dib ugu soo gufteen dhanka iyo fanka waxayna ka mid yihiin dhalinta fanka soomaaliyeed ee qurbaha fankoodu ka soo bilaabay waxayna sidoo kale soo bandhigaan heese isugu jiro kuwii hore iyo kuwa cusub oo iyagu agwaano ay u gudteen waxayna ka mid yihiin dhalinta aadka loogu taxan yahay ee fanka ku jirta ee qurbaha ka soo baxay fanaanka tobanaad ee barnaamijka ugu dambeeya waa king jacelo waxauna ka mid yahay saaxiibada fanaanka weyn ee cawaale aadan isaguna waxau ka mid yahay fanaaniinta qurbaha ku soo fan bilaabay isagoona ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad ee dhanka heese ama luuqaynta iyo ciyaarinta cajiibka leh heestiisii koowaad ayuu waxa uu ka hantiyay daawadayaal ama taageerayaal badan oo ka helay habka uu heesta u qaadayay iyo sidoo kale qaadiyaaray dadka waxaan filayaa inaad dibaba barateen toban fanaan oo aan barnaamijka idinkugu soo bandhigay barnaamijkan xigana waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa toban gabdhood maadaama barnaamijkan uu noqday toban wiil oo fanka kaga soo biiray dhanka qurbaha waxaana kuu soo wadaa toban gabdhood oo aada u daayar una qurux badan una cod macaan haddana habkooda heesaha uu aada cajiib u yahay barnaamijka xiga ayaad kaga baran doontaan gabdhahaas idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan si aad muuqaaladan iyo kuwa ka qurux badan aad u heshaan iyo barnaamijyo kale oo ka xiiso badan waxaad rukuman kartaa subscribe gambaleelka ayaad sii furan kartaa waxaadna igula wadaagi kartaa like iyo commenti waxyaabahaad u baahan tahay inaad idila wadaagtid ama barnaamijka inaad ku soo daro ama inaad ku soo kordhiya ah sidoo kale waxaad ila wadaagi kartaa waxyaabaha aad jeclaan lahayd in aan halkan kuugu soo bandhiga ama aan kuu tago